dowlada dhexe iyo dowladgoboleedyada dalka ayaa waxay heshiis ka gaareen tayeynta waxbarashada dalka ikraan shire markale warkanfaafaawaxaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyay shir u dhexeeyey wasaarada waxbarashada xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed kaasi oo qodobo laga soo saaray shirka oo qabsoomay inta udhexeysay lix iyo tobankii ilaa sideed iyo tobankii bishan ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada faarax sheekh cabduqaadir waxaana looga soo saaray warmuteed ka kooban labo bog oo lagu faahfaahiyey qodobo ay ka heshiyeen kuwaasoo kale ah kow in la joogtiyo kulamada wasiiradda waxbarashada dowladda federaalk ah iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga tashado xaaladaha jira xalna looga helo caqabadaha waxbarashada haysta labo in la qabto shirweynaha dib u jihaynta waxbarashada ee soomaaliya si loo helo talo wax ku ool ah iyadoo lagu martagelin doono daneeyaasha waxbarashada ee heer dawladeed iyo kuwa aan dawladda ahayn saddex in dib u eegis lagu sameeyo sharciga waxbarashada dalka iyo siyaasada waxbarashada qaranka si loo helo hanaan cad oo qiixaya jihaynta iyo maaraynta waxbarashada dalka kaasoo waafaqsan nidaamka federaaliga ah iyo shuruucda kale ee dalka in macalinku yahay udub dhexaadka waxbarashada ee dhanka baahinta iyo tayodhowrkaba waxaa laysla gudoomiyey in dhaqaalaha ugu badan ee waxbarashada loo jiheeyo sara uqaadida aqoonta shaqaaleynta iyo horumarinta xirfada macalnimo iyadoo la waafijinayo hanaanka caalamiga ahee tayaynta macalinka shan in, in ay biyo kama dhibcaan tahay in dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay waxbarashada u qoondeeyaan miisaaniyad waalidiintana soomaaliyeed ka khafiifisaa culayska dhaqaalaha waxbarashada taasoo dawooli karta baahida malaayiinta caruurta ah ee aan haysan fursadda waxbarasho waxaana shaki lahay in maalgelinta adeegyada waxbarashada ubadkeenna aan lagu maarayn karin mashaariic kooban oo hay-ado ay bixiyaan oo keliya lix in waddada keliya ee furan si waxbarashada dalkeenna loo horumariyo ay tahay in laga wada shaqeeyo waxbarashada heshiis lagu yahay oo waafaqsan nidaamka federaaliga ah iyo shuruucda dalka iyo mudnaan gaar ah la siinayo waxbarashada gabdhaha barakacyaasha ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo kuwa halista ugu jira inay u gacangalaan kooxaha afkaarta guracan iyo xasilooni darada dalka ka wada ugu dambeyn wasiiradu waxay mahadceliyeen iyo bogaadin u direen macallimiinta iyo waalidiinta soomaaliyeed ee u istaagay waxbarashada ubadkeenna iyadoo la garowsan yahay duruufaha amniyaya dhaqaaleed dalka ka jira